waxa wanaagsan ummadda halkaa wada degtaa wayna damqayaane oo runtii waanu ka naxsanno jiirkayagu uu diidayay inay heshiiyaan oo ay nabadgelyo ku soo dabaalaan naftooda iyo dalka iyo gobolkaba ummaddii dhex maraysa baan xilkaa nabadgelyo ku mari karaynay marka waxaan odhan lahaa walaalaha isdilaya nabaddu waa door nabadda ha la qaato nabaday sharkaa naaran waxa tahay nimcada eebbe ayaanu leenahay marka laakiin dowladda iyada waxaan ku eedaynayaa dowladdu ma raa waaxid afkaarteeda nugul anigu dowladda intaasaan eedu haya ma hayo labada beelood ee meesha isku dilaya suldaamo iyo dad laga soo xirxiray oo inta xabsiga lagu hubsaday labada dhinacba habrashada dowladdu ha ka baxdo maanta habrasho shaqo kuma laha somalilan dekadaheeda eriboorradeeda magaaladiinka markaad dhex marayso yurub baad dhex maraysaa baad soo dhanaysaa laakiin maanta haddii taasi laba reeroo islaynaya ay mar walba inaga dhirbaaxaan magaalooyinkay soo galaysaa masiibada way nagu soo ballaaranaysaa odayaasha labada beelooda lasoo xidxidho teeda labaad odayaasha iyo beelaha kolay cid unbaa gardarada leh ree hebel iyo hebel ka baxo wasiir arrimo gudeed sheeka way ka ballaarantay inagoo dadweyne oo lugaynayna aynu meesha tagno nabarkana ciddii qalad kale aynu sidaa u xoqno aynu dhiig kaga keenno aynu dawo marinno walaalaha ee ceelef weyn degan ee wada dhashay ee inan iyo abtigii inan iyo abriirtiya ayaa in badan bay nagu soo noqnoqoto dhowr jeer oo horena arrinka waa la galay galistaa la galay haddaan daacad lagaayn waxba ka dhammaanaya daacadba wax ku dhammaado ilaahayna ku asturaya laakiin inta wada gashaa hadde mashruuc ka dhex dayayso waxa leeya wax ka dhammaanaya ma jiraan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ee hadda imika talada xilka hayan waxaan u leenay madaxweyne guddidan aad saartay sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dir waa guddi dhafa waa guddi soomaaliland ka kooban batri hadda waxaa lagaa doonayaa madaxweynow sida ugu dhaqsiyaha badan bisha ka wadeedaa la dirayaa baad lahayde weli guddidii may tegin sidaan wararka ku hayno hadda madaxweyne waxaa lagaa doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkii loo doono arrinkaana la soo afjaro waxaa xal noqonaya in daacadnimo lagu galo mashruuc in lagaga dhigto maaha gacmo fara badan baa inagu baagan siyaasiyiintu iyo madaxa dhaqameedku siyaasiyiin bay noqdeen madaxa dhaqameedku ma xataa siyaasi noqdeen oo wixiiba lagu aaminin weliyii guurtida meesha taagnaa shaqadoodii aad u xani ayaa maanta wax leeyo waxay ka qabteen iyo wax leeyo waxay garaan bay garanlayn guurtidu waxa weeye amnigii u xisaabsiin qaranka dhan ee somalilan inay cid walba ugu horreeyaan bayda maanta gacmaha isku saaraan oo dhammaato shigadaas maanta lama hayo madaxweynow talada dalkaaday kaa guba adaa ka dalka ka madaxweynaha madaxweyne waxa lagaaga baahay mid unba garta dadka u garqaadaya ninka qofka gardaran way garanayaan ama qolada karta haddii daacad laga yahay dowladdu hadday daacad ka tahay cidda gardaran waa la garanayaa ha la qabto ha laga qabto awood waxa laga markaan usoo noqo su-aasha la weydiiye ee maxaa xal u ah dagaalka ceelef weyn xal waxa uu ah horta waxaan ka hadlaya golaha guurtiga ee uu madaxweynuhu soo saaray ee uu soo saaray xalka horta golaha guurtiga waxay noqdeen qaar u fadhiya kursiga ay fadhiyaan inay muddada kordhiyaan iyo inay mushaar qaataan laakiin uma jeedaano uma dadaalaan inay dalkan xalkiisii iyo nabadayntii keenaan taas waa golaha guurtida marka waxaan leeyay midanmadana madaxweyne annaga ha noogu dirin guurtida wax nabadayna ma aha waxay xalka gaari karaan iyo waxay qaban karaan midna waayo waxaa la yidhi hadday dib layn dabadooda ku qarin lahaayeen guurtida hadday wax qabanayso soddon jeer lama dhaarteen mid kalena waa sheegayaa waxa weeyaan qalbiga saliimka ah waxaa laga daydayaa bulshada dhexdeeda madaxweyne ka dayday ciddii xalkan keeni lahayd bulshada dhexdeeda waxaad soo qaadataa 10 dhallinyaro ah oo aan dowladda ku jirin oo aan reer somalilana oo aan mushahar dowladda ka qaadan waxaad soo saartaa 10 culimo ah oo aan salaadiini ku jirin oo ilaahay dartii daacad u ah oo culimmada magaalada joogta ama somalilan oo dhanba joogta oo aan wax mushahar iyo wax dowlada midna shaqo kulahayn waxaad soo saartaa 10 dumara
oo aan dawlad shaqo kulahay oo aan mushaar qaado sodon waxay raygayga ila tahay sodon baaquf oo ilaahay dartii u shaqeeya inay gaari karaan xalka ceela fooy laakiin kolka salaadiinta la saaro kolka guurtida la diro kolka siyaasiyiintu tagaan waxa weeyaan waxay noqonaysaa gudi yahay imaad jarteen haddaan barkay kugu jiro nin waliba reerkoodu dhinaca saaraya suldaanka lacag baa la siinayaa golaha guurtidu way ka baxeen xeerkii nabadaynta xeerkii dad kala xallinta waxay u fadhiyaan kursiga keliya inay muddada kordhiyaan iyo inay lacagtooda qaataan cinta keliya ay guurtidutaawaa cinta nimanka guurtidu waa nimanka ragaadiyay waddankan waa nimanka dib u dhigay waddankan waa nimanka gabay hawshii loo igmaday iyagoo la tartamaya golaha wakiilada laakiin aanay xalku ahayn inay la tartamaan golaha wakiilada ee ahayd xalkoodu inay isnabadeeyaan beelaha soomaalidaane walaalaha ah intaasaan mudoono madaxweyne raygayga kursi sheega ugu sheegayaa soddonkaa qof waa toban dhallinyaraha waa toban dumara iyo toban culimo oo ka caagan siyaasad mushahar askarinimo dowlad iyo wax dowladdu leedahay aanay gacantooda ku jirin haddii aad intaa xal hesho mudane madaxweyne waxaan kugu taageeri doonaa inaad tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee xalka ceel afweyn gaadha ku saabsan ceel afweyn waxaan leeyahay dadka reer ceel afweyn ku dagaalamaya qabaayl ku dagaalamaya waxay dagaalkaas lagaga badbaadi karaa uu ku istaagi karaa inay labada qolobo u noqdaan ilaahay ilaahay inay u noqdaan ay ogaadaan dhiiggu inuu xaaraan yahay dhiiggaa ku dhex daadanaya ee dhexdooda daadanaya inuu xaaraan yahay inay dadooda dhashay yihiin inaanay kala fogeyn inay ilmaabti yihiin inay isku qabiil keliya yihiin shayga labaad ee arrintaa lagu badbaadi karaa waxa weeyaan dawladdu inay si cadaalada arrintaa u gasho oo wasiir arrimo guud fiican oo adag loo diro meeshaa taa waxaan ka wadaa wasiirka arrimaha gudaha ee hadda joogaa waa wasiir arrintaa ku fashilmay si xorriyadan u hadlaya wasiirkaas wuu ku fashilmay wasiirkaa in laga bedelo meesha wasiir adag oo arrimaha wax ka qaban kara ilaa wasiirka arrimaha guduhu waxaa loo doortay inuu arrimaha amniga wax ka qabto marka waa in la helo wasiir adag rag haddaan farta ku fiiqo wasiirada adaygaa ku fiican wasiir duur oo kale ka mid a waxaa ka mid a wasiir cali waran caddaa ka mid ah raggaasoo kale u baahan tahay meeshan oo kale oo soobariga arrintaas waxa weeyaan arrin waxa weeyaan jumhuuriyadda soomaaliya waxa weeyaan xanuun ku ah taasoo waxa weeyaan mar dhamaan la aqbali karin waxa weeyaan deecid dhimata maanta waxa weeyaan cid u diyaariya waxa weeyaan ma jirto beelaha waxaan ku bowaadinaya inay dhammaantood waxa horta marka hore waxa weeyaan nabadda ay qaataan haddii waxa weeye ay qaadan waayaan dawladda waxaan ku codsanaya inay waxa weeyaan gacan bir ah inay dawladda waxa ay ku qabato labada dhinacba cidda laali ciddii waxa weeyaan gardarada leh waxaanu ku buurinay waxa weeyaan beelaha jumhuuriyadda soomaaliland inay doorkooga waxa weeyaan ka ciyaaraan waa bal maanta hadda waxa weeyaan beesha gabooye ha lagu eego doorkii labadaa beelood siday u dhexdhexaadin lahayd in faraha looga qaado oo iyadu waxa weeyaan dhexdhexaadiso ayaan ku bogoodin lahaa iyana waxaan leeyahay ay jiif ka kaco waxa weeye labadaa beelood sidii aad waxa weeyaan usoo dhexdhexaadin lahayd falageedu waxa weeyaan galan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh qanacsataa colaadda ceel afweyn iyo labadaa beelood ee mar walba haddaas ku dagaalamaya waxaan lahay waddanka dawlad miyaana ka jirin mar walba guddi baa loo saaraa mar walba guddi baa u tagtaa dhexdhexaadin baa la galaa xal baa la galaa laakiin guddida maanta ugu dambaysa waa guddidu ugu dambaysaan filaya ee halkaa tagtaa maxaad colaadda dhammayn lahaydee guddida uu dirayo madaxweynena waxaan lahay labada meelood waa inay si nabadaysan oo hayga dagaalka ka socda ceel afweyn anigoo ah muwaadin soomaalilandara waxaan leeyahay dagaalkaas waa dagaal soo noqnoqday soo noqnoqday dagaalkaas soo noqnoqday waxa weyaan halkiisu wuxuu noqonayaa in guddiga la saaraya ay noqoto guddi culimaa guddi u ahay dadka maxayada madaxda salaadiinta luqaasha waxgaradka labeen soomaaliya in loo saaraa halkaa daacadna laga yahay ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ihi in daa'ifataani min almu'miniina irtatalu hadday laba kooxoodoo muminiinta islaayaan dhexdooda hagaajiya hadday kooxaad gudubto waa in soomaaliland oo dhan laysku raacaa oo taa gacanta la saaraa anigu waa tanaamisan waxa weyaan go'aanka ah marka laga soo saaro natiijo natiijada laga soo saaray labada la dhex dhigo haddana koox unbaa jibinaysa haddana kooxdaa markay jabiso gacanta la saari maayo
labada kooxood marka loo garnaqo kooxdii jibsa mar dambe waa in Soomaaliland oo dhan isku tagtaa oo kudhis lagu sameeya oo maxay ahay runta loo sheegaa qaladkooda la tusaa haddii aan qaladkooda la tusina sida sheegay tuulaha laga dhigo adnabaad qasaxsan adnabaad saxsanta taasu xeerbeegti maaha waxaa leeyahay madaxweynaha ka fiirso arrintaa ha ku fashilmin sida ugu daacadsan rag daacada geli go-aanka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniguna waa inay tallaabo ka qaadaan ciddii markaa qaladkaa mar dambe soo celisiya dagaalka dhowr jeer booduu soo noqday dagaalkaasna kali waa dagaal dad walaalo muslimiin ah dhexdooda ka dhacay bal isku sii dhow oo waxa weye isku deegaan ah oo isku dhaqan ah oo isku meel wada degan marka guud ahaan asbaabaha keeni laga yimaado dagaalku xal wax ku noqon kara iyadoo loo noqdo qur-aanka iyo maxaa weye diinta ilaahay loo noqdo oo ilaahay baa wuxuu yidhi haddii laba kooxood muumini islaayaan dhexdooda heshiisiya wain daaifataani min almuuminiin iqtataluu faaslixuu baynahum haddaba haddii fayin baqad xidaahuma alukhra haddii mid kale ay kusoo gardarooto waxaa la ilaahay yidhi marka taa gardarada wadanka hala dagaalamo gacanaga lagu qabto dagaalka waxa weeye soona noqonaya meel buu dabada ku haya waxay tiraa soomaalidu nabarka wax la dhayaa hoosta la dhayaa dusha lama dhayo marka waxa weye dowladda waa inay xil iska saartay iyadaa mas-uuliyad ka saaran ka saaran yahay waxa weeye madaxda mas-uuliyiinta oo dhan waa inay awood u isticmaalaan awood fulineed waa inay u isticmaalaan culimada iyo waxgaradka iyo umadda muslimiinta oo dhan maantoole somaliland xil baa ka saaran si ay meeshaa nabadeeda waxa weeye loo gaari lahaa oo loo xasilin lahaa iyagana waxaan u dirinaa baab waxaan leenahay walaalayaal siigaa daadanaya xaqdarada ku daadanaya hala joojo waxa weeye caqliguaa shaqeeyo ee miyaanu xoogu shaqaynay ummaddu waxay u baahantahay maanta badbaado dagaal maanta reer somaliland uma baahna waxaan u baahanahay horumar iyo inaan waxa weeye tadawur gaadhno inu baahanay xabaddu xal maaha hala joojiyo qofkaa dhimanayaan waa qof inaga dhimanaya